gudoomiyaha gobolka saaxil, isuduwaha wasaaradda qorsheynta heer gobol, iyo madaxda kale wasaaradda qorsheynta. Halkan waxaynu u joognaa waa kormeerkii aynu ku eegaynay mashaariicda horumarineed ee laga muxuu ahaa fulinayo sanduuqa horumarinta Somaliland qaybtiisa labaad. Gudoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Run ahaantii waxaan ku jirnay kormeer, aanu ka soo bilownay galbeed oo Boorma, aan biyaheedii soo qiimeynay oon ogaanay in mashruucaas biyuhu yahay mashruuc aad u muhiima oo aanu ku heshiinay shirkadii fulinaysayna in bisha 12-aad uu mashruucaasi hawlgalo. Waa mashruuc ballaaran oo ilaa 3,000 oo mitir kuyub oo biyo ku dari doona wax soo saarkii. Waa uu 6,000 ahaa, waxaa la socdana waa 10,000 waxay ka badan. Marka mashruucaas haddana hargeysaanu soo marnay, mashruuciisna biyo ballaarinta caasimadda oo mashruuc weyna oo iska kaashanayaan xukuumadda iyo midooda Yurub iyo sanduuqan. Run ahaantiisna meel aad iyo aad wanaagsan bu maraya, gaar ahaan mashruuca SDF-ku qaybaha uu ka caawiyey biyo ballaarinta, ha noqoto ceelasha iyo gelinta tuubooyinka, iyo sidoo kale qaybaha farsamada qayb ka mid ah. Sidoo kale waxaanu idin dhaafnay gobolkii Togdheer shalay, oo aanu soo marnay banki Aruri, oo run ahaanti aanu kusoo aragnay wax aad iyo aad u qiimo leh oo banku waa, marka la eego baaxadiisu waa 200 kilomitir oo square ama 21 kilomitir. Marka run ahaantii, marka bankaasna waxaanu aragnay inuu run ahaantii ujeedadii loo sameeyey ahayd in koboc dhaqaale uu abuuro. Warbixintaanu helayna ilaa 1,000,000 oo xoolaha isugu jira geel iyo ari iyo fardo intuba, oo dad ka yimid gobollada dalka kala duwan iyo wadamada jaarkaaba. Run ahaantii waxa weeyaan xoolahoodii ku badbaadeen. Arrintaasina kulli waxay keenaysaa in dhaqaaluhu isbeddel weyn u sameeyo, sababtoo ah dhaqaalaha Soomaaliland wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha. Intaa waxaa dheeraa in kormeerkan ku ogaanay in dadkii berigii hore laga yaabay inay sii arkayeen ama diidanayeen in la xidho seerayaashu, maanta codsiyo badan ay sanduuqa soo gaareen oo ah in la xidho seerayaal badan. Waxa kaloonu soo marnay dariiqa u dhexeeya Berberiyo Burco oo dariiq halbowle ah, sababtoo mashaariicda sanduuqa haddaad eegto ujeedooyinka loo sameeyey berigii horena waxay ahayd in kor loo qaado adeegyada bulshada oo caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada ku jirto. Qaybta labaadna xoogga waxaa la saarayay mashaariicda keenaysa kobaca dhaqaalaha, ama ha noqoto in la dhiso dekedo, ama ha noqoto in la dhiso dariiqyo, ama in biyaha oo de loo isticmaalayo adeegyo kala duwan. Arrimahaasaa kolley ku jira dariiqan aanu soo marnay. Kolo dariiqaasi dhismihiisu sida horeba loo sheegay waa ilaa dhowr 60 kilomitro dhismaha, iyo 4 bridge ugu waaweyn oo dib loo habeynayo, la casriyeynayo. Waxaan aaminsanahay inuu fududeyn doono isku socodkii dadka iyo badeecadaha, gaar ahaan koridorka bariga oo ogtihiin in la isku xidhayo Berbera iyo Laascaanood, Berbera iyo Ceergaabo, oo la doonayo in isku socodka dadka iyo badeecadahaba ay fududaato, si muxuu qofku suuqa si fudud u keeni karo wax soo saarkiisa. Mashruucan sidoo kale SDF-tu waxa ku jira dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha, oo ogtihiin in isbeddelka cimiladu uu saameyn badan ku yeeshay muxuu ahaa roobkii la heli jiray ama xadigoodii, ama dhulkii roobku awal u gaari jiray, amaba laga yaabo in inta uu roobku soconayo. Markaa isbeddelkaasi loola jaan qaadana in la dhaqaaleeyo deegaanka oo la ilaaliyo ciidda oo la ilaaliyo biyaha. Mashaariic noocaas iyaguna ku jira oo ka socda gobollada Awdal iyo Marwada Jeex. Marka la isku soo geeyo mashruucan sanduuqan, waxaa ku boobay Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wadamada muxuu ahaa qaaran bixiyayaasha oo ilaa 5 ah. Markii la aasaasayna ujeedada la aasaasay waxay ahayd in laga baxo hanaankii hore ahaa in mashaariic yaro koobkooban uu la geliyo waxay nagu taageeraan wadamada saaxiibada iyo qaaran bixiyayaashu, oo loo guuro in la fuliyo mashaariic waaweyn oo isbeddel ku keenta dhaqaalaha, isbeddel ku keenta nolosha muxuu ahaa muwaadiniinta. Marka run ahaantii arrintaana hoggaankeeda iyo taladeeda iyo muxuu ahaa qorsheheedaba waxaa noogu oday ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, oo inta xukuumaddan ay jirtaba la sameeyey isbedelo arrimaha siyaasadda iyo shuruucda iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo muxuu ahaa arrimaha dibadda iyo diblomaasiyaddaba. Arrimahaasi qayb ka tahay, waxaan mahadcelinaynaa cid walba oo sanduuqan qayb ka ah, oo run ahaantii wax weyn ku taray dibudhiska iyo dhaqaale abuurka iyo dimuqraadiyadda Soomaaliland. Aad iyo aad bay mahadsantihiin gudoomiye. Markaa waxaan anaguna ballan qaadanaa in gobol walba baahiyihiisa aanu qiimeyno oo aanu qadarino biyaha, waxbarashada, deegaanka, ka faa'iideysiga khayraadka, ama ha noqoto kalluumeysi, ama ha noqoto beero,
isku xirka jidadka de arrimahaasoo dhanba sida kale dhinaca kalena qorshihii qaranka waa mudnaanta ugu weyn bay leeyihiin. Qaran ahaana waa waxa de aynu ku taabeyno inaynu mar walba horumar ku sameyno.